اهلا بكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعند وديالين الكيمبا ميل والبوا جوكتان كوسو دوادا وركا افريكا كيبل تي في وحنا وركا يدين اقيا دونا ان شاء الله اني شاشا وحنا ودي كغا ما انا يا حرونت تلفزيون كو كل هي مغالدا جوار اي دوله غوبلت كير شبيله قدبدا وركا نوغو اوين اي كو داون دونتانا وحا قيب كنقون دورا رئيس الوزراء حكومه الفدرال كصوماليا مدن حسن علي قيره او شغي ان ابارها صوماليا خليغان كجيره لو باهن هي in markaasii la iska kaalmaysto gurmada loo fidiyay dadku abaartu saarnaysay warmurtiyad ka soo baxay shirki madaxda maamul goboleedada iyo madaxda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee uu shir gudoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ka soo baxay qodobo dhowra madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaarada Afrika Ahmed Ahmed oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdi Saakay ay isku hortaageen ciidamada ilaalada Amison oo gabagabadii madaxweyne farmaajo uu kala soo hadlay loona fasaxay guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliland oo deeq biyo iyo raashin isugu jira gaarsiiyay dadka ku nool degmada Buuhoole mid ka mid ah odayaasha ka shaqeeya goobaha goomistayaasha loo yaqaano ee ku nool magaalada Jowaar oo sharaxaad ka bixiyay habka goomistaha looga shaqeysto ciidanka booliska Ohio ayaa baadigoob ugu jira nin isaga oo Facebook live ugu jira markaasi nin odaya ku dilay Ohio qodobadaas iyo wixii ku soo kordhay ayaad ku daawan doontaan u diyaar garooba warka Africa Cable TV oo dhameystiray xubinta ganacsiga warkana kama maqnaan doonto insha Allah.